golaha wasiirada Soomaaliland oo maalinimadii khamiistii isugu yimid shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxa ay go'aamiyeen in gaadiidka fitisku aanay gabi ahaanba ka soo degi karin Soomaaliland isla markaana la beddelo gaadiidka fitista ee steeringka kula midigta hadaba dadyowga ka ganacsada gaadiidka fitista ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishanka sahan ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliland iyagoona sheegay in fitistu ay manfac badan u leedahay dalka isla markaana laga qaado cashuur waa sida ay hadalka u dhigaane qof basi baa loo abuura qaar baad mooday inay halkan wax ka arkaan aanay dhaaba waxba ka arkin fitista waa lagu reeyay fitista baasha anigu horta ma wato ilma aan dhalayna ma wato laakiinse baasha waa lagu reeyay waan la socdaa haddana markaan eego waayo dad badan baa ku nooloo dhallinyaro ah oo wato oo inagaga nasto taariibtii baynu kaga nasano dadkii waar inanka iibaa baxsaday wax isii iyo la qaadaan in la ururiyo baa kaga ray ayaanu kaga raysanay iyo laxdiintii joogtadahay marka waxa weeye nin ayaa ama qadeeyey hadduu yidhaahdo waxba kala garan waayo anaga waxay ila tahay waa fikir qaldane halkaa ha laga noqdo wixii kale qorshayaal badan baa inoo yaalo oo qaranka u yaalla in la qabto qorshayaal badan ayaynu qabiyo ka nahay dee kuwa laga hadlo dad shaqaysanayo in magana qowtal daruurigoodii la soo baxay inta lagu mashquulayo gaariga fitisto kaliya ma gurana anu saan qabo fiidka ay wataan laftigiisa gurana dekada berberaan ka soo dega in waxaan idiin sheegayaa in wasiirada iyo wasiirka gaadiidkaba in anagu sidaanu maqlaynay waxaa tiri gaariga fitisto wax manafacaad oo qaranka u leeyahay ma jirto gaariga fiyaayidka la yidhaaha wax manaafacaad uu leeyahy iyo wentanku midna male nin baa iskaga taxaasha kana bariis baa caruur looga soo saara gaadhiga baskaa u leh cashuur baa lanaga qaada weliba baska waanu ka cashuur badana anagu 130,000 oo shilin baa cashuur naga qaadaa macalliisanka soomaad garin 6 biloodba mar in waxa weeye in reeraa loogu masaariifteeyaa gaadhigaasi gaadhiga baskaa buu lamid waa gaadhi faa'iido qarankana u haya ummad badan oo bilaa camal ahayd dhalinyaro taariibi lahayd ay ku shaqaysato qofka si khaldan u wadanaya anigu ma sheegin laakiin qofka sidii alla yiri u wadanaya ee ku bariiseynaya ku masaariifsanaya wax macquula ayuu qaranka u hayaa shaqo qaran ayaanay bahalahani u hayaan laakiin gaariga aan faa'iido qaranka ugu jirin waa gaariga wadanka la yidhaahdo fiyaarka la yidhaahdo gaariga fiyaarka la yidhaahdo maalin baan u tagnay xeebta isaga iyo gaariga fiyaaska la yidhaahdo soomaad garan gaariga fiyaarka ahaa maqasiyu leeyahay wuu galay ciidii wax faa'iido qaranka u leeyahay ma jirto madaxweynuhu wuxuu fitista la joojinayaa si gaaruna abaaray markii horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si baas fira baas nugu ay soo dadba socotay fitistu waxaad moodaa in dhallinyaradii halkii kaliyatay dhallinyaradu ka kacaysayba inay madaxdu daba socoto halkay dhallinyarada camal u samayn lahayd labada waxa wanaagsan dadkan istu dhigtay 90 baabuur ee guryuhu ugu jiraane hadday wentana tahay hadday 100 baabuur guryaha dhigtay inuu madaxweynuhu ka hadlo weeyaan inaan kaagu gaadhiga wata fiidka ka jooji labada intaad ka joojinaysa fitista marka waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland dan waxaan baa arkaa wasiiro shaqadoodii gabay yaa ayuu baan u arkaa anoo noqdo shan shacabka Soomaaliland hawladi wasiiradii Puntland baa ku cabayay buu camashaa hawladi hawadii Soomaaliland diyaarad amar farmaajo ka haysta diyaarad ma dulmari karto marka intay ka hadlayeen horumarka dalka iyo ictiraaf israaf ku dugu raalin lahayeen fitisina ku sameeyaan gaariga yaree fitisaasi gaariga ugu qabo weyna soo maray Soomaaliland weeye waa gaariga ugu qabo dhallinyaradii ama tahdiibaysay ama wax boobaysay baa loo wadeeyey lacag baa laga helay way ku guursadeen way ku shaqaysteen wuu dhibaato yaryahay gaadhigaasi waana gaadhi qabo waxay la tahay xukuumaddu inay samayso wadooyin wax kale ma kaliifayaan baan farayaa filayaa wadooyinkii baa cidhiidha wadooyinka qaar baa magaalada 3 meelood ka xidhan oo ama 3 guri ku xidhan yihiin ama dayr ku xidhan yahay wanfac manfac waxaan manfac lahayn ma jiraan wax walba xilligeeday ku yimaadaan baashani xilligeedii baa daatimi awal waxaa socon jiray tagaasi baa socon jiray baaru waayeen baa socon jiray xilligeedii bay timi waxaana keenay dariiq wadooyinka xidhan iyo dadyadii cidhiir noqday ayaa baabuurta yaraatay waxaa keena wax walba xilli baa keena xilligii loo baahdaa keena horta xukuumaddu waa authority-gii authority-guna dawayna wax maamusha xukun la soo saartay wax filiso
لكن تارجت هان ان سيجارة لو تشوشي باشا فتستا او يول يا كيلو لا تقطو وكالا لا تقطو وكالا في ديدي يوحي كالا بيخلاياش انا لسو قادين غلط بانواركا ويا باشا لاني يلا بدن اي شغابو رتاك إلا توسيو أو استيريكا ميديك لغدغو أو دولدو أي كبتو أو مغران ساي أي تيستيريكا شرعيك الله وافتيو تاسو واقر لكن إيادا لتوشيو لنكي دنبال لسودغا يامي ميديك لاها لسودغو والله ورنكرا لكن توتي لتوشين تاسي رمتي واحد مدين أي سيقارة أي أو مغران ساي أي أبوري كرتو إنكوي قدها أي نقضال مغران ساي واحد دي مغران ساي دي dem munibali ahaan de cid magaran saacad gaar marka waxa oran la xukuumadu ha kabto isteerika midiga laga dhigo gaadi magaran saayay bulshadii dan waa hadii la yiraahdo waxa ma aha oo de magaran saayay faa'iido ma leh de wax weyn waa in halka lagu noqdo gaadigan waa gaadi fitist waa gaadi adag anuu saddex sano aan wataa wax weyn gaadi kale magaran saayay hadii la bedelo macal gaadi kale aan islee uu ku anfacay ama ba jiraba أنا حليها هي فرصة اللي هي الجوتشيو أنا حليها قانك هو قانك ده دقيقة وقت قانك هني أدي أدل قف فرصة هاي أنا حليها دور ده حليها ديب سكون قطع ما ديب سكون قطع مسكحي ديب ديب إن وما شاء الله فتست ويلا ضحى لكن وين نجوب بضت وده كوي كبضت واحد شراء هنا يربى ده مكوي يبين يسأنا خير العكب مكان يدي سقوم ما قالك هو رئي تدوينها تكون استعمال بره برشدة يا واحد يصبر بردي كوسمين يا كان صودي جي بره برشدة midka qaranka faa'iidada u leh gowaadida faa'iidada ee isticmaala wasiirada Soomaaliland iyo sidoo kale fitista ay ka ganacsadaan badiba dhalinyarada ku nool Soomaaliland xafadaar nuux nasabka telefishanka sahan Hargeysa golaha wasiirada Soomaaliland oo maalinimadii khabiistii isugu yimid shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxa ay go'aamiyeen in gaadiidka fitisku aanay gabi ahaanba ka soo degi karin Soomaaliland isla markaana la beddelo gaadiidka fitista ee steeringka kula midigta haddaba dadyowga ka garacsada gaadiidka fitista ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishanka sahan ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliland iyagoona sheegay in fitistu ay manfaac badan u leedahay dalka isla markaana laga qaado cashuur waa sida ay hadalka u dhigaane qof basi baa loo abuura qaar baad mudan inay halkan wax ka arkaan aan indhaha waxba ka arkin fitista waa lagu reeyay fitista baasha aanu goorta ma wato ilma aan dhalayna ma wato aniguna ma wato laakiinse baasha waa lagu reeyay waa la socda haddana markaan eego waayo dad badan baa ku nool oo dhalinyaro ah oo wato oo inagaga nasto taariibtii baynu kaga nasano dadkii waa inankaygii baa baxsaday wax isii oo la qaadan la ururiya baa kaga ray ayaanu kaga raysanay iyo laxdiintii joogtadahay marka waxa weeye nin ayaa ma qadeeyay hadduu yiraahdo oo waxba kala garan waayo aniga waxa ila tahay waa fikir qaldan ah halka ah laga noqon wixii kale qorshayaal badan baa inoo yaalo oo qaranka uu yaalo in la qabto qorshayaal badan ayaynu qabiye ka nahay tee kuwa laga hadlo dad shaqaysanayo in magaran qowtal daruurigoodii la soo baxay inta lagu fakin inta lagu mashquulayo in gaariga fitisto kaliya ma gurana anu san qabo fiirka ay wataan laftigiisa gurana dadka berberaan ka soo dega in waxaan idin sheegayaa in wasiirada iyo wasiirka gaadiidkaba in anagu sidaanu maqlaynay waxa tiri gaariga fitisti wax manafacaad oo qaranka u leeyahay ma jirto gaariga fiirka la yiraahdo wax manafacaad u leeyahay iyo wanta ku midna ma leh nin baaska ka taxaasho kana bariis baa arur looga soo saara gaariga baska u leh cashuur baa naga qaada wali baska waanu ka cashuur badan anagu 300,000 oo shilin baa cashuur naga qaada macalliisanka Soomaad garan 6 bilood ba mar in waxa weeyi in reera loogu masaariifteeya gaarigaasi gaariga baska abu lamid iyo waa gaari faa'iido qarankana u haya ummad badan oo bilaa amal ahayd dhalinyaro taariib ilaahayd ay ku shaqaysato qofka si khaldan u wadanaya anigu ma sheegin laakiin qofka sidii alla yiri u wadanaya ee ku bariisay inay ku masaarifsanaya wax macquula ayuu qaranka u haya shaqo qaran ay aanay baalahan u hayaan laakiin gaariga aan faa'iido qaranka ugu jirin waa gaariga wadanka la yiraahdo fiir kale la gaariga fiir kale la maalin baan wada tagnay xeebta isagii gaariga fiir kale la yiraahdo Soomaad garan gaariga fiirka ha maqasiilay uu galay ciidi wax faa'iido qaranka u leeyahay ma jirto madaxweynuhu wuxuu leeyahay fitista la joojinayaa sigaaruna abaaray markii horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si baas fira baas nugu ay soo dhabay socotay fitistu waxaad moodaa in dhalinyaradii halkii kaliya ay dhalinyaradu ka kacaysay ba inay madaxdu daba socoto
هكذا دليل هذا عمل سمين لهي لابد واحد ولا سنتات كان استول دكتور سقال يقطع بابور غريه وجو شرارة هذا هو إنترنت هاي هذا بقول كبابور غريه هذا دكتور إنه ملحقينه كان لويا إنا كأو قالي قوة في أيدك كتشوتشي لابد أنت كتشوتشي نصفت كأو حلا حكومة سمين لهن لأنه حمد بارك هم في رأي شغله ذي قوي يا يوم أنا واركنا أنا نقطة شان شعب كتشوتشي سمين لهن كوردي وسيردي بدل أن بفعل بيعه عمشها كوردي هودي سمال لان ديار أمر في ماتش كان ستون ديار خلنا نقول ما يكرتوا مركا أنت كهل لعين هرو مركا طلعت إيوه إسراف إسراف كود كور هين لعين في السنة كسر مهرستان ترى خلنا نقول كارون قلت هين نيجي تيو نيجي شجع هاي دلنا مهرستان دي غير في تتساسي غاري كوجو قبوا وين سومر أي سومالي لان وين وغاري كوجو قبوا دل يردي أما تهديب يسي أما وحباب يسي بالله وديبي لا عقب على جهله ويكو قرصين ويكو شقايستين ودبي تغير يا قاري قسوان قاري قبوا وحيلتها الحكومة دو هنا يسمى يسوي الدوين وحكلم كليف يام بفريا فيليا ودوين كبا عريدة ودوين كقارب مقالة صدح مرات كحيران وأما صدح قرو كحيرين أما دير كحيرية وانفع منفع وحن منفع الله هنا ما تشيران وحول بحل اللي جاذي كوي مثلاً بعشرني حل اللي جاذي بداتي أول واحد سعنت لي تجاسي بس سعنت لي بقولوا أين بس سعنت لي حل اللي جاذي بيتمي وحنا كهني تاريخ والدوين كحلال يا التدريب يا عرير نقضي أي بابور تري راتي وح كهنا وحول بحل اللي بقى كهنا حل اللي الله بهذا كهنا أرتا حكومة دوا أتارتي قلنا دوينا وح ما مش رح يكون نصوص أرتي رح فلسه لكن بها ترجدهن إن سجارة لو تشوي بها شافت ستا أو يال يا ذكرية لقى دكتور وكان لقى ربه أم في ندي يوحي كله بخلاياش أنا لصق قادم غلط بانواركا ويا باش اللي يلا بدن أي شغاب ورطان إلا توصية أو استيري كذا مدي لقى دكتور أو دولة دو أي كبتو أو مجرد إنسان أي تستيري كشرع الله وافتيه تاسوا قر لكن إياه اللي توصية لك الدم بلا صدقة يا ميم دجلها لا صدقة والله ورنا كرا لكن توصية توصين تاسي فهمتي واحد مدين أي سجارة أو مجرد إنسان أي أبور كرتو إن كوي جلها أي نقطة المجرد إنسان واحد ده مجرد إنسان ده دم منبلي هان ده مجرد إنسان ديار مركب واحد الله حكومة ده هكبتو استيري كميدي خلاص ده قو يا غادي مجرد إنسان بلشدي دنوا عدل أو حو ما حو ده مجرد إنسان فائدة وماله ده واحد وين هذا خالق نقطة غادي عنو غادي في تستوى غادي هذا عنو صد حسنا وثا واحد غادي خلاه مجرد إنسان عدل بدله معال غادي خلاه أنسله وقافع يا مبتش ربع أنا حليه هي فلسة اللي هي الجوتشيو أنا حليه قانك هو قانك ده دقيقة وقت قانك هني أدي أدلق في الصعيد وده حليه دور ده حليه ديب سكون قضاء وديب سكون قطع مسكحين ديب كبك ديب إن وماشى فتست ويل هذا لكن وين نقول بضت وده كوي كبضت واحد شراء هنا يا رب ما كوي بينا زين كار العكب ما كان يدي سكون ما قال كوي رئي تدوينا هاد كوي استعماله بره برشدة يا واحد يصبر برني كوسمين يي كان الصعود يجي بره برشدة mid ka qaranka faa'iidada u leh gowaadida fiidada ee isticmaala wasiirada Soomaaliland iyo sidoo kale fitista ay ka ganacsadaan badiba dhalinyarada ku nool Soomaaliland xafadaar nuux nasabka telefishanka sahan Hargeysa golaha wasiirada Soomaaliland oo maalinimadii khamiistii isugu yimid shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxa ay go'aamiyeen in gaadiidka fitisku aanay gabi ahaanba ka soo degi karin Soomaaliland isla markaana la beddelo gaadiidka fitista ee steeringka kula midigta hadaba dadyowga ka garacsada gaadiidka fitista ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishanka sahan ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliland iyagoona sheegay in fitistu ay manfaac badan u leedahay dalka isla markaana laga qaado cashuur waa sida ay hadalka u dhigaane qof basi baa loo abuura qaar baad moodayna halkan wax ka arkaan aan ilaaba waxba ka arkin fitista waa lagu reeyay fitista baasha anigu horta ma wato الماء عند لينا موتة الماء عند لينا موتة أنا لكن سبعة شهور لغوري والله سعد هذانا مركان إيجو وهاي تد بده باكون أول اللي يرا هو موتة أو إنك أنا سو تهريب تبي نك أنا سنو تد كي وارين إنك يبى بحصري وحسي ولا قارن لا وروي باك غري أيه نك غري سنة هي الحديث تيجي وقت ده هاي
marka waxa weeye nin ayaa ma qadeeyay haduu yiraahdo uu waxba kale garan waayo aniga waxa ila tahay waa fikir qaldan ah halka ah laga noqdo wixii kale qorshayaal badan baa inoo yaalo oo qaranka uu yaalo in la qabto qorshayaal badan ayaynu qabiye ka nahay dee kuwa laga hadlo dad shaqaysanayo in magana qowtal daruurigoodii la soo baxay inta lagu mashquulayo gaariga fitstoo kaliya ma guranaa anu saan qabo fiyaydhka ay wataan laftigiisa guran dekeda berberaan ka soo dega in waxaan idiin sheegayaa in wasiirada iyo wasiirka gaadiidkaba in anagu sidaanu maqlaynay waxaad tiri gaariga fitist wax manaafacaad oo qaranka u leeyahay ma jirto gaariga fiyaydhka la yiraahdo wax manaafacaad u leeyahay iyo wantanku midna ma leh nin baa iskaga taxaasha kana bariis baa carruur looga soo saaray gaariga baska u leh cashuur baa naga qaada weliba baska waanu ka cashuur badanay anagu boqol iyo soddon kun oo shilin baa cashuur naga qaadaa macalliisanka soomaad garan lixdii biloodba mar in waxa weeye in reeraa loogu masaariifteeyaa gaarigaasi gaariga baska abulamidiya waa gaari faa'iido qarankana u haya ummad badan oo bilaa camal ahayd dhallinyaro tahriibi lahayd ay ku shaqaysato qofka si khaldan u wadanaya anigu maan sheegin laakiin qofka sidii alla yidhi u wadanaya ee ku bariisayna ee ku masaariifsanaya wax macquula ayuu qaranka u hayaa shaqo qarana ayaanay bahalahani u hayaan laakiin gaariga aan faa'iido qaranka ugu jirin waa gaariga wadanka la yidhaah fiyaarka la yidhaah gaariga fiyaarka la yidhaah maalin baan wada tagnay xeebta isagii gaariga fiyaarka la yidhaah soomaad garan gaariga fiyaarka ahaa maqasi u leeyahay uu galay ciidii wax faa'iido qaranka u leeyahay ma jirto madaxweynuhu wuxuu yidhi fitstaa la joojinayaa si gaaruna waa baray markii horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si baas fira baas nagu haysoona daba socotay fitstu waxaad moodaa in dhallinyaradii halkii kaliyaatay dhallinyaradu ka kacaysayba inay madaxdu daba socoto halkay dhallinyarada camal u samayn lahayd labada waxa wanaagsan dadkan istuul dhigtay sagaal iyo kontanka baabuur ee guryuhu ugu jiraane hadday wentana tahay hadday boqolka baabuur guryaha dhigtay inuu madaxweynuhu ka hadla weeyaan inaan kaagu gaaligu wata v aidka ka jooji labada intaad ka joojinaysa fitst marka waxaan leeyahay xukuumadda somaliland dan waxaan baa arkaa wasiiro shaqadoodii gabay yaa ayuu baan u aragnaa anu ta shacabka somaliland kowladii wasiiradii puntland baa ku cabayad waa camashaa kowladii hawadii somaliland diyaarad amar farmaajo ka haystama diyarad kalama dulmari karto marka intay ka hadli lahaayeen horumarka dalka iyo israafkuuda ku raalin lahaayeen fitis inay kusoo meeraystaan dan waxaan baa arkaa un ilatahay inay ninkii tiw ninku sheegaya hayd la meeraysadii adhigaa yaree fitisaasi gaadhiga ugu qabo weyne soo maray somaliland weeye waa gaadhiga ugu qabow dhallinyaradii ama tahdiibaysay ama wax boobaysay baa loo wada yibi lacag baa laga helay way ku guursadeen way ku shaqaysteen wuu dhibaato yaryahay gaadhigaasi waana gaadhi qabow waxay la tahay xukuumaddu inay samayso wadooyin wax kale ma kaliifayaan baan farayaa filayaa wadooyinkii baa cidhiidha wadooyinka qaar baa magaalada saddex meelood ka xidhan oo ama saddex guri ku xidhan yihin ama dayr ku xidhan yahay wanfac manfac waxaan manfac lahayn ma jiraan wax waliba xilligeeday ku yimaadaan bahashani xilligeedii baa daatimi awal waxaad socon jiray tagaasi baa socon jiray baal waaweyn baa socon jiray xilligeedii bay timi waxaana keenay dariiq wadooyinka xidhan iyo dariiqyadii cidhiir noqday ayay baabuurta yaryaraatay waxaa keena wax walba xilli baa keena xilligii loo baahdaa keena horta xukuumaddu waa atoritigii atoritiguna dee waa inay wax maamusho xukunla soo saartay wax fuliso laakiin taargad ahaan in si gaara loo joojiyo baashaa fitstaa oo yool iyada keliya laga dhigto kuwa kale laga reebo oon fiyeydhadii iyo wixii kale bixalayaasha aan lasoo qaadin qalad baanu arkaa waayo baasha dhallinyaro badan ayay shaqaabuur u tahay in la toosiyo oo isteerinkeeda midig laga dhigo oo dowladdu ay kabto oo magaranaysaa ay dee isteerinka sharciga la waafajiyo taasi waa gar laakiin iyada la joojiyo ninkii dambe la soo degayaa mid midiglaha la soo dego waa la odhan karaa laakiin totali joojintaasi runtii waxaad mooddaa inay si gaara ay u magaranaysaa ay abuuri karto in kuwii gudaha ay noqdaan magaranaysaa wax dee magaranaysaa dee dee monopoly ahaan dee cid magaranaysa cid gaara marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu ha kabto isteerinka midiga looga dhigo gaadhi magaranaysaaye bulshadii dan waa haddii la yidhaho waxba maaha dee magaranaysaaye faa'iidaba ma leh dee waxa weye waa inaan halkaa lagu noqdaa gaadhigan waa gaadhi fitistu waa gaadhi adag
aanu saddex sanaan wataa waxa weey gaari kale ma garanaysay een hadii la bedelo macal gaari kale aan islee ugu ku anfacay ama ba jiraba aru waxa leeyahay filsal leeyahay joojiyo aanu waxa leeyahay go'aanka waa go'aan gudub degay moogti go'aanka in aad iyo aad looga fursaday waxa leeyahay dowladu waxa leeyahay dib isku noqdo way dib isku noqoto maskaxdiisa dib dib een uma shaano fitistu way leedahay laakin way nagu badato wadanka way ku badato waxa jira in yar baad imaku yibinaysaa in kaar lacag ma keenayde isaguma magaalada ku wareerinaya dadweynaha aad ka isticmaala baraha bulshada ayaa waxa is barbardhig ku sameeyay kaana soo dhigay baraha bulshada midka qaranka faa'iidada u leh gowaadhida fiidada ee isticmaala wasiirada Soomaaliland iyo sidoo kale fitista ay ka ganacsadaan badiba dhalinyarada ku nool Soomaaliland ahmad daar nuux nasabka telefishanka sahan hargeysa golaha wasiirada Soomaaliland oo maalinimadii khamiistii isugu yimid shir ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxa ay go'aamiyeen in gaadiidka fitisku aanay gabi ahaanba ka soo degi karin Soomaaliland isla markaana la beddelo gaadiidka fitista ee steeringka kula midigta haddaba dadyowga ka ganacsada gaadiidka fitista ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishanka sahan ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliland iyagoona sheegay in fitistu ay manfaac badan u leedahay dalka isla markaana laga qaado cashuur waa sida ay hadalka u dhigaane qof basi baa loo abuura qaar baad moodayna halkan wax ka arkaan aan inaba waxba ka arkin fitista waa lagu reeyay fitista baasha anigu horta ma wato ilma aan dhalayna ma wato laakiinse baasha waa lagu reeyay waa la socda haddana markaan eego waaye dad badan baa ku nooloo dhalinyaro ah oo wato oo inagaga nasto taariibtii baynu kaga nasano dadkii waar inanka iibaa baxsaday wax isii oo la qaadan la ururiya baa kaga ray ayaanu kaga raysanay iyo laxdiintii joogtadahay marka waxa weeye nin ayaa ma qadeeyay hadduu yiraahdo waxba kala garan waayo anaga waxa ila tahay waa fikir qaldane halkaa ha laga noqdo wixii kale qorshayaal badan baa inoo yaalo oo qaranka u yaalla in la qabto qorshayaal badan ayaynu qabiya ka nahay dee kuwa laga hadlo dad shaqaysanayo in magana qowtal daruurigoodii la soo baxay inta lagu mashquulayo gaariga fitisto kaliya ma gurana anu saan qabo fiidka ay wataan laftigiisa gurana dekeda berberaanu ka soo dega in waxaan idin sheegayaa in wasiirada iyo wasiirka gaadiidkaba in anagu sidaanu maqlaynay waxa tiri gaariga fitisto wax manafacaad oo qaranka u leeyahay ma jirto gaariga fiyaayirka la yidhaa wax manaafacaad uu leeyahay iyo wantanku midna ma leh nin baa iskaga taxaasha kana bariis baa carruur looga soo saara gaariga baska u leh cashuur baa naga qaada weliba baska waanu ka cashuur badanaa anagu 130,000 oo shilin baa cashuur naga qaada macalliisanka soomaad garan 6 biloodba mar in waxa weeye in reeraha loogu masaariifteeya gaarigaasi gaariga baska abu la midow waa gaari faa'iido qarankana u haya ummad badan oo bila camal ahayd dhalinyaro taariibi lahayd ay ku shaqaysato qofka si khaldan u wadanaya anigu ma sheegin laakiin qofka sidii alla yiri u wadanaya ee ku bariisay inay ku masaariifsanaya wax macquula ayuu qaranka u hayaa shaqo qaran ayaanay baalahan u hayaan laakiin gaariga aan faa'iido qaranka ugu jirin waa gaariga wadanka la yiraahdo fiyaar kale la yiraahdo gaariga fiyaar kale la maalin baan wada tagnay xeebta isagii gaariga fiyaaska la yiraahdo soomaad garan gaariga fiyaarka maqasi u leeyahay uu galay ciidi wax faa'iido qaranka u leeyahay ma jirto madaxweynuhu wuxuu fitista la joojinayaa sigaaruna waa baray markii horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si baas fira baas nagu ay soo dhaba socotay fitistu waxaad moodaa in dhalinyaradii halkii kaliyatay dhalinyaradu ka kacaysayba inay madaxdu daba socoto halkay dhalinyarada camal u samayn lahayd labada waxa wanaagsan dadkan istuul dhigtay 90 baabuur ee guryuhu ugu jiraane hadday wantana tahay hadday 100 baabuur guryaha dhigtay inuu madaxweynuhu ka hadlo weeyaan inaan kaagu gaariga watay fiidka ka jooji labada intaad ka joojinaysa fitista marka waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliland dan waxaan baa arkaa wasiiro shaqadoodii gabay yaa ayuu baan u aragnaa anagu tusaale shacabka Soomaaliland hawladi wasiiradii Puntland baa ka cabayay oo camashaa hawladi hawadii Soomaaliland diyaarad amar farmaajo ka haysta diyaarad kama dul mari karto marka intay ka hadlayeen horumarka dalka iyo ictiraaf israafkood ugu raalin lahayeen fitisina ku sameeyaan fitisaasi gaariga ugu qabo weyna soo maray Soomaaliland weey waa gaariga ugu qabo dhalinyaradii ama tahdiibaysay ama wax boobaysay baa loo wadeeyey lacag baa laga helay way ku guursadeen way ku shaqaysteen wuu dhibaato yaryahay gaarigaasi waana gaari qabow
waxay la tahay xukuumadu inay sameeyso wadooyin wax kale ma kaliifayaan baan faraya filaya wadooyinkii baa cidhiidha wadooyinka qaar baa magaalada saddex meelood ka xidhan oo ama saddex guri ku xidhan yihiin ama deyr ku xidhan yahay wanfac manfac waxaan manfac lahayn ma jiraan wax walba xilligeeda ku yimaadaan bahashani xilligeedii baa daatimi awal waxaad socon jiray tagaasi baa socon jiray baabuur waaweyn baa socon jiray xilligeedii bay timi waxaana keenay dariiq wadooyinka xidhan iyo dariiqyadii cidhiir noqday ayay baabuurta yaryaraatay waxaa keena wax walba xilli baa keena xilligii loo baahda keena horta xukuumaddu waa atoritigii atoritiguna da waa inay wax maamusho xukun la soo saartay wax filiso laakiin taarged ahaan in si gaara loo joojiyo baasha fidsta oo yool iyada keliyad laga dhigto kuwa kale laga reebo oon fiyeedhadii iyo wixii kale bixilayaasha aan la soo qaadin qalad baanu arkaa waayo baasha dhallinyaro badan ayay shaqaabuur u tahay in la toosiyo oo isteerinkeeda midig laga dhigo oo dowladdu ay kabto oo ma garanaysaa ay isteerinka sharciga la waafajiyo taasi waa gar laakiin iyada la joojiyo ninkii dambe la soo degayaa midmidiglaha la soo dego waa la odhan karaa laakiin totali joojintaasi runtii waxaad mooddaa inay si gaara ay u ma garanaysaa ay abuuri karto in kuwii gudaha ay noqdaan ma garanaysaa wax dee ma garanaysaa dee dee munibali ahaan dee cid ma garanaysaa cid gaara marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu ha kabto isteerinka midig ha looga dhigo gaadhi ma garanaysaa ayay bulshadii dan waa haddii laa waxba maaha dee ma garanaysaa ayay faa'iidaba ma leh dee wax weyn waa inaad halkaa lagu noqdaa gaadhigan waa gaadhi fitisto waa gaadhi adag anuu saddex sanaan wataa waxa weeye gaadhi kaloo ma garanaysaa yay haddii la bedelo macal gaadhi kaloo aan isleey uu ku anfacaya maba jiraba anu waxaa leeyahay fidsal leeyahay la joojiyo anu waxaa leeyahay go-aanka waa go-aan gudagdega mogti go-aanka in aad iyo aad looga fiirsadahay marka waxaa leeyahay dowladda wax lahay dib isku noqdo ama dib isku noqoto maskaxdiina dib u maashaan fitistu way leedahay laakiin way nagu badato waddanka way ku badatay waxaa jira ina yar baad imika u iibinaysa inankaar lacag kama keenayadee isaguma magaalada ku wareerinaya dadweynaha aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa waxay isbarbardhig ku sameynayeen kana soo dhigayeen baraha bulshada midka qaranka faa'iidada u leh gawaadhida fiidhada ee isticmaalaan wasiirada somalilan iyo sidoo kale fitista ay ka ganacsadaan badiba dhallinyarada ku nool somalilan axmed daahir nuux nasabka telefishanka sahan hargeysa